taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaagaashan le Cabdi Casiir Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgallo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada wadooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag kuwaas oo ay ku soo qabqabteen gaadiidka bajajta ee ka hawlgala magaaladaasi iyo wadayaashoodaba waxana uu taliyuhu sheegay in gaadiidka bajajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Ceergab ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka isla markaasina aanay haysanin intooda badan sharciga wadida bajajta waxa halkan ay ku soo xireen ciidanka nabadgelyada wadooyinka baasha loo yaqaan bajajta nimca wal oo timaadaba nusqaanteeda leh markii ay Ceergab laamiyadii ku bateen waxa yimid baashan bajajta ayaa timid taas oo dhaawacii ay dadka u geysanayse iyo qaladkii iyo roonkii ay wadada ka maraysay iyo sharci la'aanteedii ay ciidda ka bateen shalay u dambeysay waxbay jireen maalin aan reportkeeda loo keenin inay wax jireenna ma jirto kadib markii aanu arintaasi aragnay waxaan amar ku bixiyay in dhamaan la soo xareeyo waxa loo waxa bajaj jooga ee bila sharciga ah waxa ku jira qaar aan lahayn numberba qaar aan plate numberba lahayn qaar ay ciyaal yaryar oo qeyri mas'uul ay wataan dhamaan intooda badan ma laha wax liisana sababtaas ayaanu saaka meesha ugu soo ururnay waxaanu doonaynaa in aanu sharciga waafajino oo ay dhamaantood noqdaan kuwo hoggaansan sharciga oo liisan leh oo buug leh oo plate number leh oo sida sharciga ee caadiga wadamarista fuliyo dhamaantood oo shuruudaha wadamarista oo dhan oofiya taas kii laga waayo waxa la marinayaa sharciga taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu digniin u diray dadka doonaya inay iibsadaan gaadiidka bajajta marka inta kale ee maqan waxaan uga digeynaa ama inta la doonaysa in la soo degto bajaj ee halkan ay keento bilaa number ama u dhiibto cid bilaa liisan waxaan uga digeynaa in aanay keenin oo aan sharciga waafajin doono hadii aanu qabanno dhanka kalena wadayaasha gaadiidka bajajta ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in aan haba yaraatee liisanka wadida bajajtu aanu oolin magaalada Ceergab oo isla markaasina waxay ka dalbadeen cidda ay khusayso inay keento liisankaasi annagu waxaan nahay baabuurta yar bajajta baanu leenahay waanu iibsanay si sharci aanu ku iibsanay maantana la soo aruuriyey sharciga waanu hoggaansanahay wixii lagu haystaa waxay noqotay in liisan aan lagu haystaa gobolkana ma yaalo waxaanu codsanaynaa dawladda ku codsanaynaa maadaama gobolkii horumar noqday in liisanka iyo sharciga aan waanu hoggaansanahay in loo keeno aanu dawladda ku codsanaynaa oo aanu helo anagu waxaanu hayaa darawaliinta bajaj leeyda saaka halkan aan lagu soo xireeyay sifadana lagu haysto in lagu soo xireeyay waxa weeye bilaa liisan wasaaradda hawlaha guud waxaanu ku codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aan u iibsano liisamada oo aan si xor ah ugu shaqaysano waa liisankii oo aan magaalada oo waxna la ku haystaa laakiin wax naga maqan oo kaliya liisankii liisankiina inay deekeento dawladdu Cabdiraxmaan Axmed Yiilsa